runtii maanta waa maalin farxad ah, waa maalin ku habboon in dadka reer Puntland ay indhahooda ku arkaan wejigii labaad oo muddada la sugayay oo bilowday iyo 5 kilomitir ugu horreysay oo hirgashay. Warbixinta halka laga soo jeediyey oo faahfaahinaysa maraaxiisha uu soo maray iyo marxaladii gabagabada ahayd oo cagta la saaray waxay muujinaysaa in ay ka dhabeeyeen dadka reer Puntland isku tashigii ay ballan qaadeen in ay danahooda ka shaqaystaan. Weliba kaabayaasha dhaqaalaha oo ah mashaariicda ugu adag ee la sameeyo muddadii u dambeysay, waxaad moodaa in lagu dhiiraday wax badanna ay ka hirgaleen. mashruuca Eeldaahir Ceregaab oo keliya guddigu kuma koobna, waad ogtihiin, waxay qayb ka qaateen mashaariicaha kaleeto ee waddada Boosaaso garow u dhexaysa qaybta Kalabeer iyo Alho u dhexaysa dhammaystirkeeda iyo dib u habaynteeda. waxaana rajaynayaa mashruucan sida uu bilowday inuu noqdo markii mid dhammaado inuu mid ku xigi doono haddii isku tashiga dowlad iyo shacabba aan sidaas u sii wadno. dabcan mashruucan dowladda ayaa lafdhabar u ah, dhaqaalaha ugu muhiimsan dowladda ayaa bixisa oo dakhliga dowladda looga jaray ayaa bays u ah, laakiin kuma filna inay dowladdu ay dhabarku ridato keligeed. waxay mar walba ku boorisaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, ee gaar ahaan dadka reer Puntland, maxaa yeelay waddooyinka iyo kaabayaasha iyo amniga iyo waxyaabaha dadku ay wada munaafacaasadaan lama oran karo waxa Ilaahay Puntland siiyey reer Puntland keliya munaafacaasada. waad ogtihiin, degaanadan waxay ahaayeen markii dalku burbur ka dhacay meeshii loo soo qaxay. dekedda Boosaaso mar bay ahayd dekedda keligeed furan, jidadka iyo dekedaheeda iyo garoomadeeda Soomaali oo dhan baa isticmaasha. waxaad ogtihiin dad aad u fara badan oo Soomaaliya oo dalka degan oo iskaba degay markii ay danahooda iyo maslaxadooda ka heleen. marka ma aha reer Puntland keliya waxa loo yaboohayo, waa dad kasta oo Soomaaliyeed oo maslaxadda ku qaba arki karana inay maalin maalmaha ka mid u baahan doonaan. waxa weeye barnaamijkeennu waddada tan inay isku xirto dadka Soomaaliyeed, inay Ceregaabo gaarto ayaa qorsheheennu yahay. maxaa yeelay isku xirka geeska Afrika iyo bulshada Soomaaliyeed degaanadeedaba waa qorsho muddo dheer ay Puntland ku taamaysay, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogtana danteeda ku jirto. iyadoo ay dhici karto aragti kale, aragtid wanaag siyaasadeed inay jirto, ayaa haddana bulshada Soomaaliyeed bulsho mida tahay, danahooda dhaqaalaha isku xiran, kooda ehelnimaa isku xiran, bulsho kala maaranta ma aha. marka waxaan rajaynayaa khaasatan dadka ganacsiga iyo dhaqaalaha ka shaqeeya, sida haddaba dhaqaalahooda isugu furan yahay oo u wada wadaagaan masaalixda dhaqaale, wax u qabadka bulshadan inay wada wadaagaan. waad ogtihiin markay masaa'ib meel ka dhacaan, ganacsatadu iyagoo ka wakiila bulshadooda waa isu gurmadaan, meesha wax ka dhacaan meesha kaleeto ayay u gurmataa. ruuxdaas waxaan rajaynayaa inay hore usii socoto. mashruucan qof iyo foosto runtii waa meeshii ugu sahlaneed buu hadda soo maraya, maxaa yeelay dadka wax weyn keena lama oranayo. sida hadda halka ku caddayd, fuustadu waaba $80, sida aan ka arkayay projectorka oo ay ku qiimeeyeen halkii fuusta inay intaa tahay. marka uma baahna maaragtay culays badan, haddii qof walba uu fuusto iyo laba qaato, culimmadaa sharxi doontee midna naftiisa u qaato, mid uu sadaqo ehelkiisa ugu bixiyo, mid xataa waalidkiisa uu bixiyo, waxaa laga yaabaa qofkiiba inay 5 ku soo aado, in badan oo kari kartaa jirta. marka waan rajaynayaa inay sidaa u fahmaan dadka dibadaha jira iyo dadka gudaha jooga. waxa kan waa sadaqada jaariya, sida ay baaragtay caleelaha halka lahaa, waa waxa ugu wanaagsan oo wax lagu darsado. waxaan rajaynayaa in mar dhow la arko mashruucan oo si saxa u hirgalay. inta halka joogta sida uga qayb qaadatay ku xirnaan doontaa inta maqan sida u bixiso. marka waan idin rajaynaynaa inta halka joogta inaad wax badan aad halka aad ka sheegtaan. marka insha allah waa idin dhegaysanaynaa. waxa aad idigu tiraahdaan, dowladdu waxa idiga soo haray mar walba iyadu garab istaagaysaa. marka intaad kari kartaan qaata,
انت كلا كل دورتها قادم دون تهدي لها المرك انتيني وانا اللي قربها آت بعد ما سنتين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.